بسم الله الرحمن الرحيم كل انتي وناكسن داوذي الكسو دواء ذا برامج كدبا قلقا ورقا وحليانا كل عدك داوتان تي في يونيفرسال أنا وعبد الله يحمد رياي دين سو جيدين يا قضا بضا عدك داوت دونتان وحاكم من دغون دونا شركة مدحوينها صوماليا مدحضة مع ملقا بلاديدا يقدوميها قبل كابنادر ايا مانتا سر رسمي او غفرمي مقالا ذا مقدشو حدا بوحادين هينا فلانقين كوسابسن شركة سي وضب ذي نكله وحاكم من نقود دونا برشاد الرئيدك أيها كوب أغضي إن دور كودا لغسيو شركا مقدشة كفرمي حدا با تلوينك إيا باقيادة برشاد الرئيدكو مدقيستان مدحضة دلك وحاكم هينا ورئيسي أرينتاسي كوسابسن kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal magaalada muqdisho waxa maanta ka furmay shir u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shirkan oo loogu hadlayo arrimaha amniga ee dalka gaar ahaan doorashooyinka dalka waxana naciyada oo muddo soo agaasimay shirkan ugu dambeeyay maanta madaxtooyada Soomaaliya oo shirku si rasmi ah uga furmay warbaahinta ayaa loo ogolaaday inay muqaalo duubato iyadoo wixii inta ka dambeeyayna naciyadu iyagu ay gaar isku ahaayeen arrimaha ugu muhiimsan ee xog la saaray ayaa kamida dhameystirka heshiiskii dhusamareeb 3 iyada oo dooda ugu adag ay arrimahaasi noqon doonto lama soo oga in heshiiskaasi ay wax ku dari doonaan ama wax ka dhimi doonaan iyo in ay soo saari doonaan heshiisii cusub naciyada ku shirsan magaalada Muqdisho guud ahaan arrimaha shirkan ayaanu su'aalo ka weydiin doonaa xildhibaan Zakariye Maxamuud Haaji hase yeeshee intaanan aadin xildhibaanka waxaan idin soo gudbinayaa afayanka madaxtooyada oo warbaahinta la hadlay markii shirkan uu furmay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13ka bisha September 2020 waxa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsomay shirkii wada tashiga dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa shirkaas maanta gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkani waxa uu dhameystir u yahay shirarkii hore ee dhexmaray ee madaxda dhexmaray kaas oo ku qabsomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shir duceed la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xiran yihiin waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhamaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u mar dhari lahaa aad baad u mahadsantihiin wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waan ila wadaagi doonaa inta aynu kaga soo laabano hadalkaasi afayeenka madaxtooyada Soomaaliya Zakariye xildhibaan Zakariye Maxamuud Haaji ayaa ku jira telefoonka sidoo kale ah gudoomiyaha xisbiga Garsoor waa ku soo dhaweynay xildhibaan Zakariye inta kadib sidaad u aragtaa shirkan maanta Muqdisho ka furmay bismillaahi raxmaan raxiim waa bishaar oo dadku awl waa kala maqlaayeen oo hadda la furan yahay waxba qaar diidanayeen marka inay hal doon wada fuulaan oo maslaxadda ummadda muxuu ahay isaga yimaadaan oo ka wada hadlaan oo meel saaraan arrin wanaagsan weeye laakiin weli waxaa dhiman go-aankas ka soo bixi doona waxa uu noqdo inay isku waafaqaan iyo inay wax Soomaalidu cuntada soo saaraan labada qodobba baa muhiima inay shirka ka soo baxdo waaye dabcan axsaabta siyaasadeed qayb kama ah shirkan oo adigu aad ka mid tahay ma aqbalaysaan go'aamada ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ku heshiiyeen
waxaan ugu baranay kelimadii la yiraahdo looma dhaq force waxa weeye dadka muxuu ahaayto saamilayda shirkan ugu weyne horta waa shacabka soomaaliyeed weye oo wax mustaqbalkooda iyo dowlad wanaagooda wax ka taraya inay muxuu ahaayto uga soo baxaan shaqada koowaad waxaa kaloo si toosa u ah muxuu ahaa faamiley oo da hawshu ay kusoo aruureysaa oo baabuurkii loo raacayay doorashada waa xisbiyada xisbiyada soomaalida oo diyaar u ah inay muxuu ahaayto doorasho dalkan ka dhacdo shacabiga soomaaliyeedna awooddiisa loo soo celiyo doorasho ku fiicoda marka anagu hadda inay iyagu isu yimaadaan oo wada hadlaan inay waa qayb kanahayeene khaali baan ka nahay laakiin inay iyagu qubaha muxuu ahaa qubacadaha iska qabsadaan oo waxay rabaan go-aansadaan haddee keligood ma ay lahaa xisbiyadu waa shaqada ku xigta in loo yeero weya xisbiyada yaa maxay la tahay lala tashado kabacdina muxuu ahaa dadweynaha soomaaliyeed wixii go-aamaha wanaagsan loo soo bandhigo baarlamaanka la geeyo baarlamaanka ku ansixiyo intaas oo muxuu ahaayto stage ama maxaa la yihahdaa heer baa rabaa inuu maro marka wixii ay soo saaraan iskama qaadan doontaane waa rogrogi doontaan haddii aad ku qanci weysaanna waa diidi doontaan wixii ummadda soomaaliyeed aan dan u ahayn ma aqbalayno mana qaadanayno waayahay maxaad ka filaysaa shirkan inay ka soo baxaan waxaad isleedahay heshiiskii dhuusamareeb saddex ayaa lasii dhuudhuujin doonaa oo ama wax lagu dari doonaa ama wax laga dhimi doonaa mise go-aamo cusub iyo heshiisyo cusub oo aan haynkii dhuusamareeb saddex ayay dhinacyadu gaari doonaan dhaqanka aanu madaxda soomaalida uga baranay waxa weeye inaysan waxay go-aansadaan ku ekaanina haddana bedelaan oo haddana bedelaan oo haddana bedelaan tusaale ahaan bishii juun 2018 shanta dowlad goboleed iyo gobolka banaadir iyo madaxweynuhu waxay isugu tageen magaalada baydhabo go-aan waxaa lagu gaaray doorasho qofii oda in muxuu ahaayto lagu heshiiyey la saxiixay haddana ma soconin waad og tahay muxuu ahaa dhuusamareeb one iyo two waa la socotaa iyadana waxbaa lasoo go-aamiyey sii saddexaad dhuusamareeb saddexaad waa la rag baa maqlaaday oo wixii la go-aamiyey muxuu ahaa madaamad madow ka galay waxaan filaynaa inay wax ka bedbedeli doonaanin muxuu ahaa wixii lagu soo heshiiyey dhuusamareeb saddex oo aan ahayn iyada laftigeedu wax toosan oo la garanayo waxyaalo badan oo isku hor imanahaya ayaa ka buuxday ku jiray marka waanu duushanahay sida looga bartay ma ahan si toosan laakiin muhiimadda waxa weeye inay caasimadda soomaaliya isugu yimaadeen dowlad goboleed joogaan madaxdaiyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahaa duqa magaalada muqdisho kagelayaan marka aragtiyaduma gebi ahaan in heshiiskii dhuusamareeb wixii ka dhiman lagu daro waxna laga reebay qaadan doonaan mise wax cusub ay ku heshiin doonaan isleedahay sida haddaba usoo qaadato ka qoseeya doorasho toosa anagu magacaabid iyo doorashaa la kaleeyaa election iyo election wey way dadka soomaaliyeed selection waa ka daaleen waxna waa tali waayey ila meeraysay noqotay way wax ka hooseeya doorasho dadan oo doorasho toos ah oo qof iyo coda oo muxuu ahaayto two party xisbiyada lagu soo dooranayo waxa laisku sharaxayo wax intaas ka hooseeyo anagu aanu ka aqbalaynaa ma jirto shacabka soomaaliyeed ma aqbali maayo ma kula tahay in loo baahnaa in ra-iisul wasaare uu madashu qeyb ka noqdo mise waxaad leedahay macno weyn hadda taama samaynayso madaxweynaha ayaa ku filan waa laysaga baxnaa lakiin haddaba ra-iisul wasaare waa jooga kusiyihii baa joogo dalshakulay shirar ka qayb galaya kama qeyb ahaan sidaan aragna maanta hadduusan ka qeyb ahayn haddee waa la yaab leh inuu ka qeyb noqdo weeye weliba gobollo maqan buu kasoo jeedaayo wakiil ka yahay marka inuu ka qeyb gala yahay isagoo gobollada waqooyina matalaya isla markaasna ra-iisul wasaarehi hadda xilkaay ama kusimaha ahaa mar waa anugu aanba jeclahayba in isaga loo daayo meesha muxuu ahaa qolyahan isi labadan qolon isu bedbedesha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga daayo waxba ma soo kordhin lixdan sane isbedbedelayeen waxna ma soo kordhin
imanka argaysi jira oo eed sheeganaya oo wadaal furay dunida laga galay in loo daayo waa qabaa way ee mushaadka ka qayb gelinna waqti aan maaha waayo waan Soomaaliya waan gobollo muhiim ah oo dalka kamida ee kasoo jeeda oo waliba hadda goostay waa goosanayna iyo waxa jira ee dib u heshiisiin iyo qaranimo iyo xuquuqnimo ahaan lahay in isagana rajul gaaraha lagu magacaabo jararkana uu ka qayb galo way dabcan arinta Soomaaliland ma sahlana oo lama ooga inay ku qancayaan rajul gaaraha iyaga la siiyay in kale hase yeeshee waad ogtahay rajul wasaaraha dad badan oo reer Uqooyiya oo beesha halkaas degan ah oo kalada haysa ha way maxaa saameyn lahayd walaalnaha oo diinaha walaalihiin xuduudiin ugu leeyeen magaran way laakiin rais wasaaruhu waad ogtahay sida wax lagu qaybsado Soomaalidu beeluhu matalayay meeshina hadda kama muuqdo ama matalaadii beesha kama muuqato marka haddii sidaan lagu daayo miya anay caqabad ka iman karin beeluhu waa wada joogaan oo iri umar fulis laasi asyagii si weyn laakiin anigu waxaan la kala tuuranayo cirka lagu soo doonayo labada beelood ay u barteen anigu ma qabo waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin haday reer xamar yihiin haday digli mirfle yihiin haday yihiin maxaa beesha saaqay reer booy halka jira dadka soo dadku waa simay yihiin dadka Ilaahay baa simay dalkana waa wada leeyihiin mana qabo waxaan qabaa wax u halaabeen oo dawladdu u burburtay oo weli u dhismiraaday awo iyo qoliyahan cirka wax ku soo dubto oo dadka wixii soo dhan qaato oo maal siiraada amay kaliya way hadda ma san tahay xilwaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayuu ahaa oo telefoonka Muqdisho igu warramay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Bulshada rayidka ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay ka soo saareen war saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa iyaga oo kaga hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxay ku baaqeen in laga qaybgeliyo bulshada rayidka shirkan Muqdisho uga furmay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa istuudiyaha ila jooga gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Maxamuudiin si yeeshee intaana aadin aan idiin soo gudbiyo war saxaafadeedkoodii. بسم الله الرحمن الرحيم وربورتيد وضا تشيغا بلشاد رايتكا حالات دا سياسادات دالكا يدوركا بلشاد رايتكا جيدي سعودكا دورشادا دورشوينكا لبادا كون لباتن يكو لبادا كون لباتنكا لبادا كون لباتن يكو صدح يطبانكي سبتمبر لبادا كون لباتن kulan laba maalmood ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka dhalinyarada haweenka iyo aqoonyahanada oo looga doodayay hanaanka kala guurka siyaasadda dalka iyo geedi socodka doorashooyinka 2020ka 2021 ayaa ka qabsomay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ka doodista waxyaabaha ka soo baxay shirkii dhuusa Mareeb 3 ee ay isugu yimaadeen qaybo ka mid ah madaxweynayaasha ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Iyo caqabadaha ku xeeran doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacdo 2020-2021 ay ugu muhiimsan tahay nidaamka doorasho ee la filayo in la qaato doorka bulshada rayidka iyo helitaanka jawi xasiloon ayaa ogolaanaya in doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacdo Soomaaliya 2020-2021. Dood dheer iyo aragti isweydaarsi loo dhan yahay kadib ka soo qaybgalayaasha kulanka ayaa soo bandhigay in tala soo jeedin muhiim u ah la qabto doorasho wada ogol ah loona dhan yahay oo aan dalka ku soo kordhin dhibaatooyin hor leh. Waxayna soo jeediyeen talooyinkan: 1. In bulshada rayidka
ay kaalin mug leh ka qaataan wacyigelinta doorashooyinka dalka 2020-2021. In doorashada 2020-2021 ay ku qabsoonto waqtigii loo asteeyey oo marnaba aysan dhicin in dib loo dhigo nidaamka doorashada ee dalka in uu noqdo nidaam loo dhan yahay oo ah mid wada ogol ah. Si loo helo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, waa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ay ka wada tashtaan arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka 2020-2021. In kuraasta loo qoondeeyey haweenka ay u tartami karaan haween keliya, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo daayo arrimaha doorashooyinka, laguna faragelin awoodaha iyo howlaha uu siiyey dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliya, in guddiga adeegga garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga sida ugu dhaqsiyaha badan loo taabo geliyo, in bulshada rayidka ay korjoogto ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka ee la filayo in ay dalka ka qabsoomto 2020-2021, in wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo isfahan darro laga fogaado. Aynu ka soo laabanno warsa xaafadeedkaasi ururada bulshada rayidka, waxaa istuudiyaha ila jooga Cismaan Maxamuudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha, ku soo dhoweynayaa, intaa kadib baaqyadiina ma gaaraan, madaxda aad u dirtaan, haddiise ay gaaraan ma ka soo jawaabaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aada u mahadsan tihiin. Runtii baaqyada aan jeedinno iyo shirarka aan qabanno waxay qeyb ka yihiin doorka bulshada rayidka ay ku leedahay howlaha socda. Haddii ahaan lahaayeen heshiis siyaasadeed waddankan laga gaaro arrimaha doorashooyinka, waxyaabaha la xiriira arrimaha doorashooyinka, arrimaha la xiriira arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan ayay qeyb ka yihiin. Runtii madaxda dalkuna way gaaraan fariimaheena. Marka aan la kulannana waa kala hadalnaa wixii aan qoraal ku muujinay. Marka aanan la kulminna qoraal ayaan ku gaarsiinaa wixii dareenkeena ah oo anagoo ka turjumaanayna bulshada, dareenka bulshada. Marka muhiimadda waxa ay tahay in codka bulshada la maqlo si ay qeyb ugu noqdaan proceska socdo. Inta badan arrimaha siyaasadda waqtiyada aan soo dhaafnay oo socda dalka jiro dhan waxaa moodaa inaysan bulshadu aysan xiriir lahayn proceska socdo. Marka si proceska socdo iyo bulshada isugu xirmaan, kaalinta bulshadana ay meesha ugu dhex muuqato, waxaa markastaba ku dadaalnaa inaan codka bulshada aan gaarsiino si qoraal ah iyo si. Marka fariimihii waa gaaraa madaxda dalka? Waa gaaraa. Ma ka jawaabaan mise sidaad ugu dirtaan unbay ay ku dhammaataaho ma jirto wax dambe oo dib ku soo laabto oo ku aadan fulinta? Horta fariimaheena ma aha fariimo oo la xiriira su-aalo laga soo jawaabayo. Fariimo waxa waaye isugu jira talooyin, fariimo isugu jira maaragtaa walaac aan ka qabno waxyaabaha socdo, fariimo isugu jiro inaan soo dhaweyneyno tallaabooyinka fiican oo la qaaday. Marka intaba waxa waaye waxyaaba dhiirigelinayo saxaayo, haddii qaldan yihiin, haddii saxsan yihiin sii dhiirigelinayo, kusii dhiirigelinayo, haddii ka maqan tahayna loo baahan in lagu daro taladaas. Marka wax laga soo jawaabayo maaha, laakiin waa wax u baahan in la qaato oo ma la qaataa oo ma noqdaan kuwa miro dhal ah oo talooyinkiinaasi ma u dhagna ulaadaan madaxduna ugu yaraanna ma isku daan inay gaarsiiyaan ama ay hirgeliyaan? Runtii anaga qiyaaseena dhinaceena inay qaataan oo talooyinkaas ay wax uun ku biirsadaan. Haddii sida la rabay aysan u qaadan waa suurtagal, laakiin wax uun waa ka qaataan, qayb ka mid waa qaataan. Sida muuqataa qayb ka mid tihiin hadda go'aamada masiiriga ee dalka sida shirka hadda socda oo kale, maxaa diiday in doorkii ururada bulshada rayidka uu ka muuqdo shirarka noocaana iyo madalaha dadkan siyaasadaha dalka iyo go'aamada dalka looga hadlayo? Horta marka ugu horeyso shirarkan ay shiraan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba, aniga dee ma garan karo meesha ay ka awurmatay caadada saadaanu kale ah.
أو أح إن أي كلبان كلية ملاحظة أو كلية وحنا لسه عنا مدحونا كستمام والجولات إني لسه عدان وفود دي سي هير وزير يو هير حلبان بقى سيدوك كلا هل كان مقدسه لو سمرين بس سيدوك كلا سياسي أهيت وحد مدة إني مركز توقع تلذة كوسو أورورتو ملاحظة أو كلية وحنا لسه عنا رنتي شركة نوع عنو كلا إني أدو وناكسن تهي إن تلذو أي بلاسن تهي قيبها أي قصيصو وأها هدي أهل وزارة كشقي الدور شو إنك هدي أهل وزارة حريك الهندوس تورك هدي أهل وزارة عارمها أمريكا كشقي أي خيب كنقل عن تلذو شركة برسو حد مدة إن حقا عادة إن نقطتي إن أون كلية ما لحد أون إشران أنا جا مركز وقت وصول لوين هنا حيا لي إن الشراء اللي يسقي ماذا التلاعب في عنو هر الرق هذا عن أكسون هاي إن مدبدا الكلام مغنا كلام مغنا شاس إن أبع بدن وكل عي وحياة بدن أو الجار لها الشيس مركا إن اللي يسقي ماذا وحاد سود وين هنا واي إن الدور كقادنا نه ما هو كلي إن الشركة نحفر هنا أنا جو بناك الجون الدور وقاعد كنا إن الشركة نحفر لي سنة واي بكسي ونعكسن تهايو حيا لي وحان يمكن نقلهن هاي تصوت أصلي دي المركب دورك بروش دارني. أيوة حلاس كسر جديد أنا كسر جديد. دورك بروش داريت كماش. دورك بروش داريت ك رنتي وإنا عن المركب هروة عن واحد لقى حلايو عن هدي روك للدوية هاي نعم تلاك بحنا هدي لاسكو خلاف سنين هنا كسر جديد إنه تنقب عن إن أي ساعته أما شقيس أنا عن حوق الساعة إن لقى شقيس. إن أدميس كيف؟ إن بروش دارنا لجارسي. إن أدمرش فديم ويسان هاي تصوت كنت. هذا هو كوش شيء وحنا كويري، شركة وقول حي تود فدرالك منها تود فدرالك، وحنا وعادنا قط إن مثلاً هذا صوت إيه كل شيران ما يسكون دينا تبدشان هذا أنا جا واسكون دينا وأنا الله هذا اللي تلوي كنا أجهدني مدحوينا ما ولد كستو على كلنا إيه مدحوينا هذا تود فدرالك عبد الله فرماج على كلنا ده ما هو يسود وين دور بشريتك وين عديان إن بشريتك على جماعة أتها ربع هذا صعده وعسلي أنها مركا هاد بهير أيام كجيل دونا هذا وحن وقرارك أنصار سهرنا وحقوق بيرنا يتلو إني معرفة شركة يكون درسنا حسابته أريد تاس سيدو كلاني وحن رجيني أنا قيب كنا قنا فرديك سيان متق عنا حرير أورس مينو أما أسكو حرنو خوش الصعدة يبرشيد درين كود واي وحن مغطى إنسان مينتي برشيد ريت كاسمان أي هوس ودعضي حوقنا بدنا وحصرتنا على ما السياسة ده. ما حكينا إن دور كيني حوق لها قبل شو دريتكم. أي دل كان كل هيدا هو جامين تيسة. إن أصدا أضعيفه. ما حس لنا عكلا وفيري ويسين على ما هن بلشوا دريت كي مرة كقار كعليس بدن. مدة سياسية هي أديسة. إن ألا ما سنت هاي. أرتا إن أدي ما قد سوا عبرتي أصدا إيو كرو كروكا. لكن waxaan ku waxaan kula socodsiinaa ama inta dagaysanayso barnaamijkan la socodsiinaa warshada reedka hoolaha ee wado hadii aad leed arimaha ee waxbarashada caafimaadka hadii aad arimaha nabadeenta waa ay socdaan dadku sii hadda iyo idaacaduhu waxay aad ugu dhigo dhugul yihiin arimaha siyaasadda iyo arimaha amniga laakiin waxaan la socodsiinaa inay hoolaha soo dhan ay socdaan aysan ahayn hoolo gaabis ah خلاف السياسيات يحلية الدور الشوينك ومررك يدعان خلافية ذا ورشادة حديثة كدعوه هدي هالي من قبيل هدي هالي من ديقان سيمرك لو هرتقو وحسلون الدرئيس وأبور من أيان نوقص بيس هرت إنان هدى عن كنا قنو إذا كان عاد عركتان إنان مور إن قلق عقون هاي لكن وكالة سعر ما جدا عن كقبنو أما سببتن أوهو القلين أردتاس وحقيت هاي إن aysan ka dhalan waxa ka dhalanayo ama impact ama saameynta ay sameeyayso khilaafka noocaan oo kala inaan xal u helno aan ka hortagno hadda intaysan wax dhayn marka goor ma ugu dambeeyay inaad ka hadashaan arrimaha taabanaya bulshada kale marka laga tago siyaasadda adrunti een
dhowr habeen ka horaan waxaan ka hadlaynaa arrimaha hadda ee waxbarashada imtixaamaadkii gobolka Banaadir ka dhacay. Waxaan ka hadalnay khilaafaadka oo ka dhaco deegaanadan ka hadalnaa. Waxaan ka hadalnaa dib heshiisiin laga sameynayo. Marka waa isku dhinac wadaa. Marka hoolahaas oo dhan waa isku dhinac wadaa. Maaha hoolo oo kala socda maaha. Laakiin maanta waxaa aad arrinta doorashooyinka. Xaaladan adag lagu jiro oo keeni karta in ay dhacaan. ugu dambeyntii shirkii ugu furma maanta haddii aad tihiin ururada bulshada rayidka maxaad ka filaysaan shirkan? Shirka annaga rajo badanaa ka qabnaa. Maraan la xiriirnay madaxda iyo mas-uuliyiinta waxay intaba noo muujiyeen in rajo fiican ay jirto oo la heshiinayo. Waxaan aaminsanahay in lagu qasbayo in la heshiiyo maxaa yeelay talada hadda ee noo hayaan madaxda waa talo laysla leeyahay oo aan ahayn talo kaligood ku kooban balse iyaga ay mas-uul noogu yihiin. Mar haddii marka ay talada laysla wada leeyahay dadkuna hadda indhuhu ay aada ugu jeedaan in xal siyaasa la helo maxaa yeelay waxaa ku xiran dhaqaalihii, waxaa ku xiran amnigii, waxaa ku xiran isdhexgalkii bulshada ayaa intaba ku xiran in arrintan heshiis laga gaaro. Si marka taa u dhacdana annaga mar walba inaan xasuusino mas-uuliyiinta in mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, mas-uuliyaddaas u baahan gudasho waajib xag moral ah iyo xag mataqaanaa darajo, xag xafiis, xag dadnimo intaba u baahan inaan markasta xasuusino ayaan xoogga saarnaa si maaragta arrintan loogu heshiiyo. Waxaana rajeynaynaa in heshiis sax ah laga gaari doono shirkan uusan shir dambe noogu dambeyn doono haddii aan la yiraahdo. Cismaan Maxamuddiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo barnaamijka dabagalka igala qayb galiyay ayuu kaasi ahaa. Aad baad u mahadsantahay Cismaan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makay ayaa farsamada iga caawiyay. Tan iyo kulanti dambe waa anigu Cabdulaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya. Sidaas iyo nabadgelyo.